waxaa maanta si rasmi ah magaalada dhuusamareeb ee caasimadda gobolka bilaabmay wada hadallada u dhaxeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir kuwaas oo looga arinsaday muranka ama khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya ee sanadka 2022. Waxaana goobjoog ahaa kulankan madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo shanta madaxweyne ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkan hadda socda ayaa albaabadu u xidhan yihiin, waxaana looga arrinsadaya anjadaha iyo qodobada looga wada hadlayo shirweynaha afraad ee dhuusamareeb. Axmed Madoobe iyo Siciid Danay, madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, ayaa sidoo kale goobjoogka shirkan hadda socda. Aan hore uga qayb gelin kulamadii hordhac ahaa ee horey u sii yeesheen madaxda ku sugnaa dhuusamareeb. Shirka dhuusamareeb afar ayaa ku soo adeeyay xilli xasaasi ah, iyadoo si gaar ah isha loogu hayo waxa ka soo bixi doona shirkan. Soomaaliya ayaa hadda ku jirta marxalad adag oo kala guura waqtiga qorshaysan in dubdhac ku yimaado doorashooyinka Soomaaliya, maadaama ay muddo xileedka madaxweyne Farmaajo ay ka harsan tahay maalmo kooban. Wixii warar ka soo kordhana waxaa kala socon doontaan telefishinka caalamiga ee Saab. Waa Cabdirasaaq Cabdulaahi Shiikhaadan, Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab.